السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد السلام دمان أصحاب تقاليه وهلاشين ماموان وإي مركلة كسو دواد جنالك والكم وعد الله هاي ملك سود دونك جوكتان وعد السلامي. سو دوينا اصحابتنا وعصب كوصب شانل كا سو دوادا وولا شين ماموانو اذن لا ويلكم برشا ونكسن خير الله اذ سيو اصحابتي هروة سلام مايا ما شاء الله برنامج كي بلوشة دواي برنامج كان برنامج دا ايان تانو بحبا دي وبرنامج كي بلوشة دا خير الله اذ سيو فكرة دين حراء وتهين هدي نقطة ارمها بلوشة دا نعول بين نقطة الا اي ودن كاني وكهلي كرتين قفل بنا فكرة دي سوى مهيم سو مالي بحد داعتاي فكرة دي سوى مهيم وانا لو باحن يحي ان ارنكا كلاسارك سو ماليا ايو سو مالي لان وارن مدبادن داد اي اسكبركادين بنايستين دياريين ودبال دقين كان راليهين لكن وحامو دا بلوشادي اني قار رأسينهين سو ماليا aan haddana ay dareemayaan inay codkooda ku hadli karin qaarna ay raacsan yihiin dhinacii loo gogol dhigay oo eheladoodu ay dhaheen waa ka go'na Soomaaliya laba walaalaha kala mowqufa oo kala fikrad ah marka micna ma laha aniga markaan ka hadlayay waxaan ka waday waa fikradeeda laakiin waxay ila tahay waxba kuma jabna haddii Soomaaliland go'do waxaana ila fiicanaan badhaha in magaca Soomaaliyo dhan hata looga tago Soomaaliya magacooda in loo dhaafo magac kale oo qurux badan inay qaataan haddana muujinayo micnahooda dadka meesha ku nool hal qabiil ma ahan waad ogtihiin dad badan meesha ku nool system kanu in update loo sameeyo oo mar walba labada dhinacba ay dadku dargaan adduunyadana ay ku darsoomaan waxna la qabsan karaan adduunyada waa wax fiican meel kasto oo dhibaato ka jirtana inay dadku hadlaan waa muhiim marka hadaan is wareysano hooyo you know maxaa naga qaldan inaan hal isku noqonnana way adag tahay inaan laba kala noqonnana way adag tahay maxaa naga qaldan marka dad waxaan nahay wax ka qaldan yihiin wax ka qaldana aanan waxba ka qaban karin maxay ku dhacday marka ma jahliyaan haysto ma afrikaanimadaan naciileyso oo afrika xoogaa arrimaheeda adduunka kale way ka dambeysaa maxaa naga qaldan ma aadaan isku jecelnaho kala go'iyaan ka baqanaynaa I don't know mase waa rabnaa inaan kala tagnee xoogaa waxyaabo aan ka baqanaynaa inuu biri dhaco I don't know horumar miyaa colaado miyaa maxaa laga baqanaya oo haddii xataa la kala tegi lahay loo kala tegi karin marka wax qaldan aniga ma aqaana laakiin Soomaali waa isku hal waa dad is dhalay waa dad isku diina waa dad isku daraja ah waa dad isla dego waa dad is jecel waliba isla jooga Soomaalida wax waaye haddaan la helin dad badan aan ma aragtay wax tabanaayo oo qalbtoodu ayna caadi noqonayn marka shalay waa la wada ogolaay magacaan raaliya laga ahaa ilaaha raali ka noqday laakiin maanta waa lagu heshiin waaye marka maxaa qaldan dad badanaa hadli doono dad badanaana hadlay hooyooyin badanaa soo baxay Soomaali riisanka lagu diiday aniga inta isoo gaartay badi waa dagaalada
soomaaliya gudaheeda waxaa la yiri dagaalka ku badan, dagaalkana riski u yihiin beena ma aha, muddo badanaa dagaalo ka socdeen, weliba dagaalo wareer ah, dad isdhalayo isdilaayo ayaa muddo badan ka taagnaay. Waqooyiga dadka dega waxay ku dhegan yihiin xilligii gumaysiga inuu qalad ka dhacay, saas darteedna maaragtay mistake uu dhacaa ay soomaaliya ugu darsoomeen jabuuti ba xilligaasay go-day iyo wixii maaragtay eriyadaas soo taagnaa. Marka soomaaliya quruxdeeda iyo nimcadeeda cidiidan ma laha, laakiin waxaa layska rabaa say wax noogu hagaagaan. Horta dhulku waa qani, aniga hadda koorna waa idii sheegay, dhowr mar waa idii sheegay, soomaaliya dhinaca rabtid ka joog, dhulku waa qani, wuxuu laayahay jaaniskii dahabkiisa lagu soo saari lahaa. Dadkaana ayagoo isku duuban dhulkaas qaniga lagama taaban karo. Marka maskax iyo matoor naga weyn inuu lagu rakibo waaye, oo dhexdeena carab badan laga soo saaro ay dadku isku mashquulaan, kadibna hilfaha laysku qaado, iska dhaaf laba calane, Somaliland iyo Soomaaliya calamadeede, calamo kaloo yaryaroo fara badanaa jiro Soomaaliya dhinaceeda, waa ka warqabtiina umaleynaa. Marka ceebta noocaasna way jirtaa, inkastoo la asturi karo ay ku meel gaar tahay oo maaragtay la fiirinayo xaalka kala gogo-a Soomaaliya gudaheeda. Haddii loo bogo oo calamadu iska soo bataan, magaalo magaalo calan laga taagan karaa, markaasna xaafad xaafad ayay maaragtay soo hoos imaanayaan magaalada, oo wax iska caadiya kursi jacaylkaa dhalo arinkaas. Marka micno ma laha hadda iyo dan. Marka dadka waqooyiga dego ee Somalilan ayaanta inay hadlaan ay bilaabeen social media ka hadlaan, dhinac waa hadalo, waa hadalka qaraaro Soomaaliya quseeyo cayda iyo aflagaadada u badan iyo habaarka, dhinacna waa hadalo ayaga dhexdooda quseeya. Marka hooyooyinkii inay hadlaan ay bilaabeen in la isfatashaa la bilaabay, Soomaaliya gudaheeda xataa waxaa la bilaabay in la isfatasho. Dowladda hadda taagan waxyaabaha ay ku dhaqmeyso qaarkood oo qaladaadka ah, dadka la gumaadayo guryahooda loogu tagaa, la dhameynayo oo la handadayo, dadka miyiga joogan wax loo qabanaynin, waxyaabo badan ay bulshada Soomaaliyeed hadda ka hadlayaan. Aaladdaana way noo howl fududeysay, waagi hore waa layska yaabanaa jiray, marka hadda waa la hadlayaa, dadkii way hadlayaan, waxay qabaana way sheeganayaan. Marka adduunka maadaama horum la maray, waxaa la jeclaystay in laga mid noqdo adduunka. Marka Soomaalilan xaq waxay u leedahay, calankan hadday ku kalsoon yihiin ay u soo xarbiyeen, ay muddo badan diyaarinayeen inuu calankan u shaqeeyo, inuu u shaqeeyo oo calanka iyo baasaboorka iyo lacagtaba inay u shaqeyso, oo calankaas ka babado United Nations calaamada u safan. Yes, waa inay dad rajis garaysan noqdaan, hadday jeclaysteen inay go-aan dadka iyo dowladda waa inay isku af noqdaan. Kowde, dadka Somaliland deganne haddii la awoodi karo in la caawiyo oo lagu caawiyo xorriyadda in lala doono, aniga waxaan qabaa Somaliland waa laga jiifaa, Soomaalida kalaa ka jiifto, dadweynaha Soomaaliyeeda ka jiifo. Hadday dhihi lahaayeen waa walaalaheen, intaasoo wadano carabaa jirto, waxna iskuguma darsano, ganacsigaasi iyo dadkaasaa ka dhexeeyo, luuqadii waa carabi, diintaa ka dhexeyso, wax kastoo kaleo waxaa ka dhexeeyo oo mucaamilaada, laakiin calamadooda lusho. Soomaalilan ha lulato, calankooda ha taagmo, dadkoodu habi ha noqdaano, waxyaabaha ay ku qaldan yihiino, xasuustaani ku dabadegan yihiin, caanka ku noqdeen ha iska dhaafaano. Ilaahay dartiisa bartay taalladaas ka taageen xasuusta xun ilmihii qalbiga uga reebtay, masaajidiha ka dhisaano oo ha laga duceeyo intii dhimataha loo duceeyo. Marka ka tanasul badanaa loo baahan yahay, Soomaalilan wax badan waa inay ka tanasushaa, ee ubaxeeda fiirdaa iyo qaluubtooda, horumar waa inay samaysaa. Waxa ay u dan leeyihiin waa in la aqoonsado oo maabka adduunka ay ku jiraan oo la aqoonsado, taasna dadweyne isku tagay waa inay garab siiyaan. Wadamada deriska ah oo Jabuuti, Itoobiya saaxiibka la yihiinna waa inay garab siiyaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda joogana waa inay garab siiyaan oo Soomaalilan laga aqoonsado adduunka.
laakiin waxaa la rabaa dadweynaha Soomaalilan ama Soomaaliya ku nool qaybtaas waqooyiga inay isku af yihiin, ay kulli wada qanacsan yihiin wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, kulli aqoonsigaas inay isku garabsadaan. aniga waxaan qabaa haddii arrinkaas layska garabsado xorriyadooda ma soo daahayso, waayo waqti dheeray soo socotay. wixii ka qaldanna waa in laysfahansiiyo iyadoo weliba islaanimo loo fiirinayo. maxaa ka qaldan dadkan? maxaa loo aqoonsan waayey? yaa ku dhegan dadkan? hooyooyinka waa inay dhahaan war waxna bedelaya ma leh, sideenni yaa nahay, jacaylkeenni, walaaltinimadeenni, saan shalay isku dhalnay waa diyaar, laakiin a meesha ka taagan yaa noo diidan, yaa noo diidan farxadda arrimaha dabaaldega Somaliland xorriyadeeda. I believe dad go-aanaa soo baxo, dad dhifahoo oo amiijaahoo saaxiiboo soo baxa way jiraan, laakiin ummadda siday u joogto qurbaha dalkii dibadda hadday usoo wada baxaan tirada waa la yaabi lahaa. hadalkaasna wuxuu noqon lahaa hadal dhulka laga qaado. mideeda kale ingiriiska safaaradiisa UK basaa la tagaa adduunka oo dhan, maadaama ingiriiska uu gumaysanayo dhinacaas waqooyiga. meel walbo safaaradda ingiriiska ee adduunka ku taalo waa in la tagaa, oo codsiyo la geeya, oo support letter la qoraa, oo dad badan oo akhyaara ay soo baxaan, oo Somaliland wax loo qabto, calankoodana adduunka uu ka taagnaado. anigu saasaan qabaa. maslaxadda dadka Soomaaliyeed haday tahay hal in laysku noqdo oo la yiraahdo kala gooni, kuma ilaalin karno dhulkan tirada badan leh ee quruxda badan leh ee kaniga ah, waxaa naloo kala soo soohimayay iyo dadkan mid walba kursiga uu ku qalalay, laakiin nimcada uunan u jeedinay. dadweynaha ha tashtaano oo ha ducaystaano oo ha dhahaano arrinkan waa naga badan yahay, nimcana waaye, barwaaqaa taallo, quruxaa taallo, sharafaa taallo, diinaa taallo, dadnimaa taallo. warnimo yahow saan talanoo ma ahane, aan isku ahaano walaal, oon isku ahaano hal, oo soomaalinimo hal meel aan ku aqoonsanaano. taasna waa arrin la yaqaano oo u baahan ka tanasul, laakiin dad badanaa maanta waxay aaminsan yihiin ma ka tanasuli karno danteenna, calankeenna, iyo dadkeenna, iyo danteenna, iyo dalkeenna ma ka tanasuli karno. marka asxaabay dib ha layskugu noqdo. aniga waa iga fikrad iyo hal mowquf ah, oo qof mowqufkiisi waa waxa aniga hadda ka hadlaayo, laakiin waxaa fiican aan leeyahay hadduu ilaahay ka raalli noqdo in la fiiriyo. waxawaaye soomaalidu waxay ku mahmahdaa wax adan liqi karin lama cantuugo. haddaad qaadatid xorriyad, xorriyadda celcelisay kaa rabtaa, cadowna waa jiraa maanta kuu qoslaayo oo saaxiib kula ah. marka marnaba ha ka baqin, reer Jabuuti waa walaalahaa, waa dad islaama, laakiin dhinaca kale, dhinaca kale iska ilaali. Soomaaliyana dhinaca kale waa aragta daraftaa lagu haayaa. marka annagii dhexdeennana waa annaga isku mashquulnay. marka wax qoorta noogu jirana waa jiraan oo la yiraahdo qabiil, dad qabiil isku wada riixayaa nahay, haddana aan kala maarmin ee isjecel, ee mid hadduu ooyo midka kale uu la ooyaayo. lakina inaan nahay waad ogtihiin adduunka koonaan ka joognaa. marka koona markaa joogtid waa inaa iska warqabtaa adiga, oo barwaaqadaada ka warqabtaa, ood hanti leedahay, oy dadkaagu ilbax yihiin, ay wax fahamsan yihiin, ay og yihiin ilaahay ka sokow inay ayaga isku walaal yihiin. marka walaalo ila soo xiriiraa jiro oo dhahaayo magaca in laga tago, aniga waa kula qabaa, maxaase u bixinaynaa haddaa magaca ka tagno? marka dhulku waa dhul barakeysan, marka dhulkana wuxuu istaahilaa in la ammaano, loo duceeyo, la qurxiyo, kor loo soo qaado maasha allah, oo lagu murmo meeshaanu ma afrika mase waa yurub, barwaaqo inay ka muuqato. marka hornan afrika waaba loo yaqaanaa, ama horn of africa. marka horn of africa waa kolley, waa dhul barakeysan, waana dhul lagu sharfay mar hore magacyo qurux badan oo tiro badan. marka haddii kolley laga dhigo dhul libaaxahoo, dayaxahoo, geesiyahoo, yaa empire ah, maasha allah, waa wax fiican. marka dadka waqooyiga degay u taalaa sheekadaas inay ayaga magaca bedeshaan,
ay maaragtay sharaftooda iyo quruxdooda iyo kulli ba kor ka dhigaan, ilaahayna kor ha ka yeelo. Waa iska suggestin, waa maaragtay haddii la heli lahay waaye. Aniga waxba uma qaba shaqsiyan, wallaahi xumaanna ma aha haddii laba calanoo maasha allah aan kala dhicin adduunka laga taago, oo wadamadu bataan dadka soomaalida ay degan yihiin. Jabuuti hadda dad soomaaliya degan, dhinacan kale waqooyiga somalilan soomaaliya degan, soomaaliya soomaaliya degan, waaba sii badan lahaynaan anigu aaminsanahay. Laakiin sidee dhulkii lagu xafidaa marka dhulkii waaweyn yahay, dadkiina waad aragteen waxaa lala galayaa dhiilal. Soomaalidana waa dad maseer badan, wax soo dhexgala ma rabaan. Ofcourse way lacag jecel yihiin, dhul qurux badan oo dakaalo arag barwaaqaaho xirsarahay jecel yihiin, laakiin ma jecla inuu ajnabi soo dhexgalo. maalin walba waxaa ka xunan arkaa social mediaha arimaha yaree tembrariga ahe, qalalaaska ahe soomaaliya gudaheeda ka jiro, iyo ajnabiga soo dhexgalay ee soomaaliya ku nool ee soomaalida kala ilaalinaynaale, laakiin bilkooda uu banaanka yahay oo iska daldalanaya lacagtooda marmarna inta lagu weeraro meesha dhowr ciyaala looga dilo. Dadaa ka xun oo dhahaayo habha ajnabiga, wayna tahay inay baxaan ajnabiga? ajnabiga inuu ku barta maaha. ciidaada saambalkeedaa la qaadaa, dibadaa lagu soo fiiriyaa sida ay nafaqo u leedahay, hawadaada waa loo jeedaa, tembajarkeeda waa la qiyaasaa, kuleelkaaga intuu yahay, roobabkaaga xilligay yimaadaan, cuntooyinkaaga waa la qaadaa, lab aa lagu soo fiiriyaa vitaminka iyo mineralka ay leeyihiin fruitkaaga, ubaxaaga waa la qaadaa, geedkaaga waa la qaadaa, malaaygaaga waa la qaadaa. waxaasoo dhan loo daldalaayo oo dibadda loogu fiirinaayo waa khayraadka wadankaaga. dadkaagana maskixiyan waa la qiyaasaa inay iska socdaan, inay nolol baahan ku nool yihiin, haddana qurux badan yihiin, iimaankooda qabaan, diintooda maqsuud ku yihiin, dalkooda maqsuud ku yihiin, qurux badan yihiin. maasha allah wax badanaa lala dirsaa oon annaga aanan ogeyn, oo biyaheennu ay kamid yihiin, oo baadkeennu kamid yahay. arrimaha kale oon u sabrayna waxay tahay dad hanweyno maanta cagaha dhulka ku garaacayo, aqoon iyo wax uun soo dhac soo dhacso soo dhacso dhahaya manihiin. dadkeena iska qunyarsa codka oo bi iyo baad hadday helaan kafac kafac ku noolaanayaannaha, ilaahayna halkaas ku sugto. hantida koowaad oo naga dhacdo diinta ka sokow kolleyba diinta ilaahayna siiyo waa waxeeni, tan kale waa dhulka. dhulkaana boqol ammaanaa korkiisa ka ahaatay, boqol abwaanaa ka hadashay, boqol wadaadaa ka hadashay, intii dhimata allah naxariisto. marka goorkan hadda sabankan la joogo ee casriga ah soomaaliya waa loo yimid mar dheexaa, buulkeena waa iskaga jirnay, badarkeena waa iska badbadsanaynay, laakiin hadda waa la iskaga daba yimid. dadkiina way soo ilbaxeen, aaladay soo galeen, waa la nafisaa, waa la hadlaa, cid ka shidaal qaadanaysa hadalkaasna lama yaqaano. maanta haddaad xoogaa yar aad faraha meel ku fiiqfiiqdo, dadaa xanaaqaayo, ya sanka biyo kulul ka keenaayo. marka waxa aan ku hadleyna wax kheyr la allah ka dhigo, hadday soomaaliya kala fariisatana laba wadan oo qurux badanoo midba midka kale ka dhicin oo barwaaqo taalo, allaha ka yeelo. haddii sideenii hore la ahaado soomaali waa hal la yiraahdane, hala midoobo oo barwaaqada hala wada ilaaliyo, oo kafac kafac waa dhaxal aabe, dhinac kastana xoriyad ha looga noolaado, oo maaragtay tarfoocaan iyo qabiil qabiilkan iyo abaartilmaabkan iyo waxaan meelaha ka jirjiraa layska dhaafo. waayo wadankaaga abaar maaha, laakiin markaad dayradaadu badan tahay abaar waa imaane. dhulkuna waa nabaad guura, geedkana waa ka go-aa. marka bal inaan biri u fikirno, oon maanta keliya laga fikirin, oo farxaddeenu noqoto biri, ay noqoto idan alleh, inaan waxba laysku diideynin. soomaaliya ha dhisanto, ha noolaato, horumar ha gaarto, cadowgana ha iska garabsato. laakiin waxaa la wada ogyahay meesha aan maabka ka fadhino adduunka, iyo barwaaqada aan haysano, iyo cimilada aan haysano, iyo dadnimada aan haysano, iyo darajada diinta aan haysano, saaxiib waa la arkay. bad iyo buur iyo biriba waad haysataa, iyo baad waa la arkay. haddaad isku toosoo dhisantana dhulkaaga quruxdiisa adduunka in loosoo daawasho tago ay tegaysaa. marka laguma rabo, laguma rabo, laguma rabo, lagumana soo dhexgeli kara, waa ogtahay. dad badanaa kusoo dhexgeli lahaa, diiman badanaa kusoo dhexgeli lahaa,
dhulkaaga wixii la raba laga fali lahay, waa la gadan lahay, waa lagula degi lahay, waa lagugu dhex dhalan lahaa, waa kula leeyahaa, lagu dhihi lahaa. Waxaad ku diiday waa inaad isku xiran tahay. Yes, dhexdeena xoogaa garabka isgelinaa, laakiin waa isla anagi ilaa meela u kala soconno malaho. Waa anaga isdhalnay, waana anaga isla dhalanay, laakiin aa meeshi taagan. Saaxiib dhulkaaga sahal laguma soo geli karo. Hadday noqoto wadamada ugu khatarsan ee adduunka la aado, Soomaaliya way soo gashay. Wax kalena maaha oon khatar ku nahay. Cunsuriyiinaa nahay, cunsuriyaal ku faraxsan cunsurinimadana waa nahay. Kaniisad ina laga dhex taaga ma jeclin, dadkeena inay gaaloobaan ma jeclin, inay maarata hadda ciyaaloobeen ay jirkoodii ku fafalaadeen, wiilku gabar iska dhigay, gabadhu nin matashana ma jeclin. Horumar noo tilmaam, qurux noo tilmaam, dhismo noo tilmaam, darajo kaloon gaarniyo dhul dhismo noo tilmaam, midnimo noo tilmaam. Wadamada kale inaan wax la sheer garayno, oon anfacadda kale qaadano, oon dhaqaale kale qaadano noo tilmaam. Weligeedii Soomaalidii xoolaha dhoofinaysay, qudaarta dhoofinaysay, laakiin waxyaabaha ay Soomaalida sabankan fadhinooma yaalla aan ka taaganahay waa burburka kusoo socda Soomaaliya. Marka hadday tahay in si sharaf le loo kala tagana, si sharaf le oon uqudada jirin, oon nacnaac jirin, oon cay jirin, oon bahdilaad jirin, inta loo kala tago laba wadan oo qurux badan oo isgarab yaalla, hala noqdo ay dadka Soomaalida u kala gooshaanay, haddana si xorriyada meel kale meel kale u tegi karaanay, uga ganacsan karaan. Waayo hadda dad caraba waxaa jira wadamo kaleoo caraba ku nooleen, weligoodba wadankay u dhasheen, aan ku nooleyna wadankan kale ka haysta sharciyo, ka haysta bisnesyo, oo ku leh guryo oo hanti u taalo. Kenya hadda Soomaali maaha, waa Kenya. Soomaaliya milyan milyan ugu jiraan. Itoobiya waa saasoo kale, milyumaad Soomaali ay leedahay yaalo. Marka dadku inay wax isku gartaan, ay wax isku quuraan, runtii way fiican tahay. Marka aragtid madaxdaadi oo isficlayso oo wax yaroo hoose ku mashquulaysana, runtii waa waxaan wanaagsanayn oo qaluubta dadka rayidka u fiicnayn. Marka wada hadal bulsho inta la bilaabo, la fariisto, maslaxadda la fiiriyo, Somaliland haddii laga maarmi waayo inay go'aan oo sheekadoodu cadcaddahayna, dadweynihii ka go'daaye ha go'aano oo ha danaystaano iyadoo la jecel yahay. Oy walaalaheena yihiin, ayagana xumaan yaan laga tabanino, jacayl ha ku soo qoraarsadaano Soomaalida, oo ha dhahaano Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana ha hagaagto, nabadna ha hesho, barwaaqana ha hesho, oo dad wax noo qabo oo colaad qabayay noqonin, colaadana halaga tanasulo. Mar walba waxaa la isxasuusiyaa, waa la isdilayay, waana la dilayay, diyaaradaana lagu duqeeyay. Intaasaa waxaa loo wataa rasiid. Way dhacday, dadkii sameeyey Ilaahay u naxariistay, badi way dhinteen. Qaladaa ka dhacay, war dadka aqoon maleh, war dadka qabiilaa qaada, war dadka xinaa qaada, war dadka waraa qaada, waxay isku qabsadeen lama yaqaano. Ilmaha hadda xanaaqsan waxay ahaayeen, ama dhalinyarta hadda ordayso macal waayeelka ordaayo xanaaqsan, dhalinyaray waagaas ahaayeen. 20 sano hadduu jiray waagaas, wiil yaroo ahay. Maanta meeqasanuu jiraa? 40 iyo 50 meeuu jiraa ninkii maaragtay shalay, wiilka yaroo tiineejka ahay oo ficiladaas oo kale ku dhaqmay. Ninkii markaas 50 sano jiray meeqa ka soo wareegta? Waa oday tocoshaha dooba nool yahay. Waa la tala wareeraa, dadku way tala wareereen. Amaraa ka ahaaday, mucjisooyinka ummadda ku habsato ayaa dagaal ka galay dadkii. Maanta daacuun dilaacay oo 300 qofood ay ku dhimatay uu la mid yahay, ama intaasoo 1000 qofood ay ku dhimatay, dhulkoo gariiroo lagu la'aday la mid tahay. Yes, way ka xanuun badan tahay markuu wiil walaalkaa ku dilo, oo nin walaalkaa ku dilo, oo si qaabdaraa kuugu soo duulo, oo ilmihiiyo maatadii dilo. Yes, waa arrin xanuun badan, laakiin waa laga gudba. Adduunka way dhacday, meeqa dagaalaa jira adduunka? Isla joogeenaa ka wacan, walaaltinimadeenaa ka wacan. Ilaaha haddana nabadiyey, looma bi'in oo maanta laguma nabaad guurin. Weli waa tala jiro oo dhulku barwaaqo yahay, ee dadku barwaaqo yihiin, oo diintu Islaam tahay. In laga gudbaahana way fiican tahay. Marka haddii la sameyn karo wada hadalyo looga gudbo arrimihii shalay dhacay oo lagu nabaad guuriyana, way fiicnaan lahayd. Laakiin waa ku sii dabadhaga, taallaan daawanaa, markasta taallaan fiirinaa, waa soo go'anaa, waa soo go'anaa, xumaanaan qaba. Wax laga aqli badan yahay, waa wax laga fiican yahayna waay. Dhinacan kalena waxay ka
كشقيين وحفي عن ماهن إلا قهد الله في عن دبات دي شلي قارتي دبات دي شلي سميين ما أنت دبك هايستو لقيا بإنو كسان ليه وقبال لقى جرائيته شلي وحي سميين مرك إلهي بقى وحوك سوماليا نبضان ليهي ميل والبو جوكتان علن والبو وضتان سوماليا قده دو أرقتان إنت علن شرحان فاشناد مدة أنا مقعدو دم بكلا قانبو دور علنا ماشي شرحناد ودرجتين قاب در والله مقالة والبوحي لب حدا علن يرى إسكا سمي ستاي دبال دقيا دا دعايا لكن من نمدو وفي عانتها مركا إسكو دوبانتها وحكو سو قلي كرو مسلم يا قالو مجرتو واي أقوني هنك كدين عان كدين عان انت إسكو إمادان دول كودا كاميرا مالي كران ددوينة هاسنا مالي باهي لو مدينتين مركا إن شاء الله خير طبق يو سوماليا يو سومالي لان أنيكو كل يبو ماركتي واكا هدلي مركا هدي لوبا هدانا كا هدلي دوني وإلهي يرادة هدي كالاني ساسان كدايي وأدعينا يا ولا لها نو هارد فيلين وموقف كيغا أدين كان واكا هدلي كرتين هداد ويب سايد يو ليدي هين شان الله يو ماركتي يو أسوم فكرة دي هين عان دقيستو فكرة ده هوي في عين هين أرنا هدو كسو شير غري فيسبوكا abaaye ka hadlaysay waaye inside somaliland waxa ay ka qabto inay dadkii baahan yihiin inay dadkii u baahan yihiin baasaboor inay dadkii u baahan yihiin dhaqaalo inay dadkii u baahan yihiin xurriyad haddii kale waxa way meesha maxaa ku haysiin waa somaliya gudaheedana dhibkaas ayaalo dadkii waa aragteen waa ugu shubeen dowladdii haddana dowladdii waxba ma arad ka kala laalaado marka dadka soomaaliyeed loo baahan yahay inay dadweynahooda is-ogaadaan ama ha noqoto noodka ama ha noqoto dhinaca kale inaan is ogaano waa muhiimad marka insha allahu khayr aada idii salaama meel walba adduunka ka joogtaan nolosha ha noo wacnaato soomaali haddaan nahay i love you all wamaa muwaano idin leh isku dubni dadkayga isku dubni ha lagu tagaa meel maasha allah haye asalaamu calaykum